ku suganahay garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul halkaasi oo maanta jaliida Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhaweeyeen Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere Mudane Xasan Cali Qeere ayaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato jaliida Soomaaliyeed isagoo maalinta birito ah ka qaybgeli doona maalinta dabaaldegga munaasabadda 1 Luulyo oo la soo hormariyay isla markaana lagu qaban doono wadada weyn ee Lake Street kuwaasi oo inta badan ay ka soo qayb galaan in ka badan 10,000 oo qof oo Soomaaliyeed hadaba telefishinka universal ayaa waxa la hadlay qaar ka mid ah jaliida Soomaaliyeed kuwaasi oo ugu horeen soo dhaweynaya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeere Maasha Allah tabaarakallah maanta waxaan joognaa eelaboorka waxaan soo dhaweynaynaa our future president Xasan Cali Qeere mudana waxaan leenahay soo dhawow jaliidada ku taaganta Soomaaliya oo dhan ku sugeysa xaflad weyn oo soo dhaweynaya jir doonta insha Allah dib aan ku soo sheegaynaa hadii Ilaahay raado de waxaan leenahay welcome to your community Maasha Allah tabaarakallah your people oo imaanaysa marka dadkaaga ku soo dhawow community-gaaga ku soo dhawow magaaladaada ku soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow waan leenahay halka waxaan ka soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaareheeni hore mudane Xasan Cali Qeere madaxweynaha mustaqbalka waan ku taaganahay soo dhawow waxaan halka ku soo dhaweynaynaa mudane Xasan Cali Qeere waxaan leenahay mudane madaxweynaha mustaqbalka waxaan ku leenahay soo dhawow bal arnaayo noota inaan maanta mudanka ku soo dhaweyno ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna mudane musharax madaxweyne mudane Xasan Cali Qeere looma kala harin soo dhaweyntaani maasha Allah meel walba ay ka gal yimaadeen maanta meel aan laga imaan male Soomaaliya waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno Xasan Cali Qeere ra'iisul wasaareheeni hore annaga waliba amaal gooni u hayna sidoo galmudug u dhisay maasha Allah lagama hadli karo waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaareheeni hore to Minnesota Twin Cities welcome and His Excellency Xasan Qeere to Minnesota waxaan soo dhaweyneynaa our president Xasan Cali Qeere walaalkeen welcome to Minnesota Soomaaliya dhan aday ku sugeysaa maanta maanta waxa soo dhaweynaynaa prime minister keenni hore ee Soomaaliya Qeere future president insha Allah marka farxadda samaanta u taaganahay waliba week independence Soomaaliya weekna wuu ku jirtaa aad iyo aad maanta maalin weyn bay noo tahay saad ogtahay asbuucaan dhan waxa ku jirnaa dabaaldegii xurriyadda maalmaha xurriyadda marka ra'iisul wasaareheena inuu noo yimaado magaaladan si sharaf leh ugu soo dhaweyno oo asagana kick-off-kaana la qabto aad baan ugu faraxsanahay reer Minnesota gaar ahaan reer Minneapolis ay maanta isugu yimaadeen inay soo dhaweeyaan ra'iisul wasaarihii hore haddana madaxweynaha mustaqbalka ah waxaan leenahay ku soo dhawow jaaliyadaadii ku soo dhawow magaaladaadii Minnesota waa farxad weyn ayay noo tahay in uu walaalkeen iyo deluxe president xasan Qeere inuu maanta la joogo safar dheer ayuu soo maray wuuna la joogi doonaa for a long time sidoo kale telefishinka universal ayaa waxaa la hadlay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere kaasi ugu horeen u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed waa mahadsantiin sharafta iyo karaamada iyo sida mugale oo aad ii soo dhaweyseen waxaan aad ugu faraxsanahay inaan haddii Ilaahay yiraahdo idinla qaadan doono isbuuca xorriyadda dhammaan intay soo dhaweyseen waa mahadsan yihiin waana idinla joogi doonaa isbuucan waana kala bogan doonaa insha Allah waa mahadsantiin